assalaamu calaykum ku soo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda ku cusub barashada luuqadda Jarmalka. Leksiyon 18 casharkeena 18aad. Haddaba bal aynu eegno waxaynu ku baran doonaa casharkan. kow waxaynu ku baranaynaa muxuu yahay nominative. laba waxa kale aynu ku baranaynaa muxuu yahay substantive. saddex waxa kale aynu ku baran doonaa saddexda article ee der iyo die iyo das waxay yihiin. haddaba aynu ka bilowno nominative-ka. haddaba si aad u fahantaan aynu ka bilowno labadan tusaale. Asha ist ledig. Asha waa keli. Das Haus ist klein. Gurigu wuu yar yahay ama gurigaasi wuu yar yahay. haddaba aynu eegno subjectiga ama ficil sameeyaha ku jira labada jumladoodba. jumladda hore waa Asha subjectigu, talabaadna waa das Haus. haddaba subjectiga ama ficil sameeyaha ayaa ah nominative-ka. haddii aydaan fahmin aynu eegna tan. sats ama jumladii waxay ka kooban tahay subject oo ah ficil sameeyaha iyo verb oo ah ficilkii ama wixii ficilka sameynayay. haddaba mar walba subjectiga jumladda ku jira ama ficil sameeyaha jumladda ku jira ayaa ah nominative case-ka ama xaaladda nominative-ka. haddii aanad weli soo baranin sida loo dhiso jumlad ama sats, fadlan dib ugu noqo casharkeennii 9aad iyo casharkeennii 17aad. haddaba subjectiga jumladda ku jira wuxuu noqon karaa laba oo kala ah noman oo ah magac, amba wuxuu noqon karaa pronomen oo ah magac yaal. haddaba nomanka ayaa waxaa loo yaqaanaa substantive. haddaba nomanka wuxuu noqon karaa person oo ah qof amba saakhe oo ah ashyaa. si aad u fahantaan aynu eegno tusaalayaashan. Wer ist das? waa kuma kaasi? Das ist Mohammed. kaasi waa Mohammed. sida halkaa idinka muuqata, nomankii ama persoonkii waa kaas, waana Mohammed. mar kasta oo aad qoraysidna wax noman ama magac ah waa inuu xarafka ugu horeeya weynaadaa. nu eegna tusaalahan kale. saakhe. Was ist das? waa maxay waxaasi? Das ist ein Auto. kaasi waa baabuur. sida halkaa idinka muuqata, bus waa shay. mar kasta oo aad ka hadlaysid ama aad qof weydiinaysid ashyaa amba shay, waxaad ku weydiinaysaa was. haddaba aynu ka hadalno saddexda article ee luuqadda Jarmalku leedahay: der iyo die iyo das. haddaba luuqadda Jarmalka waxay haysataa 3 article oo kala ah der oo ah masculine. masculine macnaheeduna yahay wixii lab ah amba nin ah, iyo die oo ah feminine oo ah wixii dhadig ah, iyo das oo ah neutrum. haddaba aan idiin sheego sida ugu fudud ee aad u isticmaali kartaan artikalada, aadna u garan kartaan marka aad hadlaysid ama markaad wax u baahan tahay artikalka ku habboon ee aad isticmaali lahayd. haddaba aynu ka bilowno artikalka der. artikalka der waxaa qaata wixii männliche personen ah ee wixii lab ah amba wixii nin ah ayaa qaata badanaa artikalka der. tusaale ahaan sida der man ninka, der vater aabbaha, der opa awowga, der
uncle adeerka, der brother walaalka, der son inankaaga, der lofe libaaxa, der freund saaxiibka, der hund ayga, der man ninka. waxa kale oo artikalka der qaata die Wochentage oo ah maalmaha usbuuca, der Montag isniinta, der Dienstag salaasada, der Mittwoch arbacada, der Donnerstag maalinta khamiista, der Freitag maalinta jimcaha, der Samstag maalinta sabtida, der Sonntag maalinta axadda. haddaba bal aynu eegno tusaalayaashan si aad wax yar u fahantaan sida artikalku u qaadanayo tusaale ahaan maalmaha usbuuca oo kale. Eine Woche hat 7 Tage. usbuucii wuxuu leeyahay 7 maalmood. Der erste Tag der Woche ist der Montag. maalinta koowaad ee usbuucu waa isniin. Der zweite Tag der Woche ist der Dienstag. maalinta labaad ee usbuucu waa salaasa. Der dritte Tag der Woche ist der Mittwoch. maalinta saddexaad ee usbuucu waa arbaca. Der vierte Tag der Woche ist der Donnerstag. maalinta afraad ee usbuucu waa khamiis. Der fünfte Tag der Woche ist Freitag. maalinta shanaad ee usbuucu waa jimce. waad aragtaan sida artikaladu muhiimka ugu yihiin hadalka ama marka jumlad aad dhisaysid oo kale. waxa kale oo artikalka der qaataa die Tageszeiten waqtiyada maalintu ka kooban tahay oo aynu ku soo barannay casharkeennii ugu dambeeyey. Der Morgen waa subaxdii. Der Vormittag waa barqadii inta ayna gaadhin duhurkii. Der Mittag waa duhurkii. Der Nachmittag waa galabtii. Der Abend na waa fiidkii inta ayna gaadhin habeenkii. haddaba aynu usoo gudubno artikalka die weibliche Personen. waxaa qaata artikalka die dhammaan wax allo wixii dhadig ah amba dumar ah, sida tusaale ahaan die Frau gabadha, die Lehrerin macallimada, kuwo kale oo fara badan. Nomen mit den Endungen. haddaba noomanada ama magacyada sida oo kale ku dhammaada wixii ku dhammaada sida shaft, sida die Wissenschaft iyo die Freundschaft. dhammaantood waxay qaadanayaan artikalka die. iyagana wixii kale ee height iyo kite ku dhammaada waxay qaadanayaan artikalka die. die Gesundheit caafimaadka iyo die Schwierigkeit wax adag oo kale, xaalad adag. dhammaantood waxay qaadanayaan artikalka die wixii ku dhammaada dhammaadku ama dhammaadkoodu yahay kuwa aynu soo sheegnay. Berufe die von Frauen ausgeübt werden. waxa kale oo artikalka die qaata ama qaadanaya dhammaan xirfadaha ay dumarka sameeyaan sida die Lehrerin macallimada, die Pilotin gabadha diyaaradda duulisa, die Krankenschwester kalkaalisada oo kale.
kuma soo koobi kara halkan, sidaa darteed waxaan tusaale u soo qaatay 3 xabo oo keliya taa, laakiin dhammaan xirfadaha dumarku waxay qaataan D. haddaba aynu gudubno isagana artikelka das oo ah Neutrum. artikelka das waxaa qaataa dhammaan wax alla wixii ay u dambayso chen, oo tusaale ahaan Brotchen oo ah brot waa roodhidii, chen na macnaheedu waa wax yar, marka la isku daro Brotchen waxay noqonaysaa roodhida yaryar. waxa kale oo artikelka das qaata wax alla wixii ay u dambayso sida das Datum taariikhda, das Museum madxafka. waxa kale oo artikelka das qaata wax alla wixii ay u dambayso ment sida das Dokument. waxa kale oo isagana artikelka das qaata wax alla wixii ay u dambayso nis sida das Ergebnis natiijada iyo das Verhältnis yacni xidhiidhka oo kale. waxa kale oo artikelka das qaata dhammaan midabada luuqadda Jarmalka sida das Blau iyo das Rot iyo das Gelb iyo das Grün iyo inta kale oo dhan. waxa kale oo artikelka das qaata wax walba oo ay u dambayso g sida das Gemüse qudradda, das Geschirr maacunta ama weelka, das Gebirge buuraha. aynu eegno jumladan der man ist glücklich, ninku wuu faraxsan yahay. jumladan der waa artikelkii, man na waxay tahay waa nominative subject, waa ficil sameeyaha nominativeka. man waa noman, markasta oo nomanka aad qoraysidna waa inuu xarafka ugu horeeya mar walba weynaadaa. aynu eegna tusaalahan labaad der Apfel ist rot, tufaaxu wuu cas yahay amba waa guduud. Apfel waa nominative subject oo ah ficil sameeyaha, derna waa masculine oo ah artikelka labka ahna artikelka Apfel uu qaato. Apfel sidoo kale waa noman, sida halka idinka muuqata xarafka u horeeyana uu weyn yahay. iyadana eegna jumladan die Katze ist weiß. Katze waa subject nominative oo ah ficil sameeyaha, diina waa feminine oo ah artikelka uu qaato dhadiga wixii dhadig ah. Katze sidoo kale waa noman, sida halka idinka muuqatana xarafka u horeeya uu weyn yahay. aynu eegna isagana artikelka das baby ist süß, ilmahaasi wuu qurux badan yahay. baby waa subject nominative oo ah ficil sameeyaha, baby wuxuu qaataa artikelka das Haus ist groß, gurigaasi ama gurigu wuu weyn yahay. waa subject nominative, dasna waa artikelka ay house qaadato. house sidoo kale waa noman, xarafka u horeeyana wuu weyn yahay. danke mahadsanid. waad ku mahadsantihiin intaad daawateen ee aad i dhegaysateen. waan rajaynayaa in aad dhammaantiin wax badan casharka ka wada fahanteen. haddii aad casharka ka heshay, fadlan sheer garay oo la wadaag asxaabtaada jecel in ay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka. fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin in aad subscribe garayso si aad ula socotid casharo kale oo fara badan.